xogayaa arrimaha dibadda ee Maraykanka ayaa Iiraan ku eedeeyey weerarkii diyaaradaha aan duuliyaha lahayn ee loo adeegsaday maalinnimadii Sabtidii ee lagu qaaday warshadaha shidaalka ee dalka Sacuudiga, waxaana uu meesha ka saaray sheegashada ay xuutiyiintu ku sheegatay inay weerarkaasi ku qaadeen labadaasi warshadood ee shidaalka oo ay maamusho shirkad laga leeyahay dalka Sacuudiga. Wasiirka tamarta ee dalka Sacuudiga ayaa sheegay in duqeymahaasi ay hoos u dhigeen wax soo saarkii saliidda ee 5.7 milyan oo ah kala barhka shidaalka ay dowladda Sacuudigu dhoofin jirtay. Warfidyanada ayaa sheegay in weerarkani uu saameyn weyn ku yeeshay qiimaha saliidda ee carabta. Muuqaal halka weerarku dhacay laga duubay ayaa muujinaya dab weyn oo ka kacay warshadda saliidda oo ah goobta ugu weyn ee dalka Sacuudiga lagu sifeeyo shidaalka. Isbahaysiga uu hoggaamiye Sacuudiga ee reer galbeedkuna ay taageeraan ayaa gacan siiya xukuumadda Yaban, halka Iiraanna ay taageerto fallaagada xuutiyiinta. Xogayahani oo bartiisa Twitter-ka ku soo qoray ayaa sheegay inuusan hayn wax caddayna oo muujinaya in weerarkani laga soo qaaday dalka Yaban, waxaana uu weerarkani ku tilmaamay mid aan horey loo arag oo lagu qaaday warshadda ugu weyn ee caalamka ee tamarta laga helo. Cabdijabaar Maxamed Xuseen, Warka Telefishanka Aerial. Adeegga cusub ee shirkadda dahab shiil iyo dahab. Haddaba macmiil, adeeggan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adiga oo jooga gurigaaga ama goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.